asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan daawadayaalka aad nagala socotaanna waa Asal Films oo aad horay ugu barateen wax idan raalla geliya. Haye, haddii daraad aad maqasheen oday waqooyi bari Kenya jooga oo dhahayo laba gabdhood ayaan dhalay, labadayda gabdhoodba ciidamada xarma cad iyo gorgor dhalinyaro ka tirsan Lansiira, nin kale ma guursanayo. Haye, tiito ka daran daawadayaal, subxaanaka ya cadiim, xarmacad iyo gorgor xawliyay ku socdaan dalkii dadkaba jecel ay ku abuureen. Waatan fanaanad soomaaliyeed oo caawa Asal Films inoo u soo booqatay oo rabta inay dareenkeeda muujiso. Soo dhowow fanaanada caanka ah Rafina, isagna soo dhowow Asal Films ku soo dhowow dareenkaaga iyo dadweynaha. Horta waa faraxsanahay boqolkiiba boqol. Horta dhammaan asxaabta ku xiran Asal Films kii hore u joogay hadda kuu kusoo biiri rabo waa salaamintiin. Habeen wanaagsan, waqti habeen inoo tahay, jawi waa iska macaaniyahay, waa iska baashaalle, waa iska qaraxaysaanay. Waxaa waaye fte anoo soo fariistay aragta mta waa anoo xumaya amaya dareenkii kaamba band aad iyo aad aad iyo aad sabnaha fanaanad soomaaliyeed ayaa tahay. Haddii hadda wilin adama lagu qabo anaa ku hadda ma lagu qabo anaa ku og. Haddii hanka fankaaga aad gaarto ee meesha aad tiigsanaysa aad gaarto, yaad guursan lahayd? horta su-aal muhiima, su-aal furan, su-aal la iska rado mar kasta. Wax la is weydiiye waaye wayna dhacdaa, adduunka dhacdaa. Horta aniga haddaa dhihi lahaa yaa dooran lahayd macnaha tani nin dalkiis difaacay. Horta iskigaas iga taageera ahaanteedanin dalkaaga difaacay la jeceshaad maana fataale botaale ciidamada waa kala badanyihiin. De waa weelisha kuwaasaa aniga haddaa dooran lahaa, shaksi ka dooran lahaa, ma kala soo dhex bixi lahaa, ma iga shaar lahaa, idi maa lahaa yaa kale he. Waa ciidanka gorgor, dad adag. Subxaanaka ya cadiim daawad, dad adag waaye. Difaacyada ku kala jira xitaa lama kala kasaayo wallah. Haye, difaacyada ku kala jira lama kasaayo fahante. Waxay leedahay ugu adag ciidanka, ciidamada ugu adag waaye Soomaaliya. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Wiilasha gorgor gabdhaha soomaaliyeed waa soo jiidateen, hor u socda ma soo jeestayaalaadiin. Xuduudda inta yar xuduudda ay joogaan darteeda ma u jeclaad ana aad biryaan baxa, aan laftigeyga biryaan baxa hasho i jeclaad si aan u helo. Sababtoo ah gabar walbo aan wareysana gorgoraan ku haystaa, gorgoraan ku haystaa. Bexer waay waxaan yana la bexerin sababtaa dadkii dhamaa dalka difaacaya waaye, dadka anina difaacaya waaye, dadka amaantu kalsoona aan magaalada ku marayno annagoo xoriyad haysan yaa kale he. Meeshii cadowga naga soo geli la xitaa ayagaa naga taaga difaac nooga jira. Yani waxaa leedahay difaaca dalka dartiisa waa ka helay gorgor. Haddiiba aan guursanayo wiil ka tirsan gorgor aan guursana, cid kale gorgorada iga siibi maysa maa leedahay? Subxaanaka yaa cadiim, waxba lagama qaban karo. Gorgoradii iga siibi maayo, warkaan waa cad yahay. Hayay, waa la soo galay, wallaahi waa la soo galay. Aray ma iga haysa walaalay, lacalla haddii gorgor aa weysid ilaahay adka uu ku dari waayo ana camal siba lacalla adi itaadinilaa sida ku qaad uma qaateen ka waranay gorgoraan gala gal hadda hadaa gelaysid adag badanaa gal hitaa hadaa gelaysid waa yahay sabnaa walaalay macaanta
hadda ma jiraa qof gorgor ka tirsan oo xiriir kuu soo bandhigtay ama aa u bandhigatay maadaama gorgor aa ku haysatid? walaalo gorgor waa ku haystaa daama kashid macnaha saas ma dad dalkayga difaacaya waaye macnaha hata laga yaaba walaaltinimo inaan ku haysto niyo ma fahanti walaaltinimo laga yaaba inaan ku haysto wax kastaa dhici kara moogta laakiin ka soomaada xiriir macnaha aan ka dalbado ama iga soo dalbadaan daawadayaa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 a
oo aan ku joogno beledka waayo adig xitaa ku joognayo waxaa sigareeday waa tahay geesiyaasha gorgor waa aaminsanahay runtii ayaga iyo xarmacad waa ciidanka la aaminsanyahay oo adduunyada o dhan ay aqoonsato waay runtii waayahay sabnaa adiga shaksiyadaada ma jeclaan lahayd inaad gorgor ka mid noqoto oo aad dariskaas quruxda badan leh aad xirato xuduudda dhadhaab iyo dhagaxley ilaa ay bilad xaawa aad ku dhex gaartiso ma jeclaan lahayd maadaama fanaanad caan ah aad tahay ruuxaantii horta inaan daris soo qorto soo istaago waa jeclaana laakiin inkastoo dee ma aha ade inaan jeclaado laakiin waa dee dad badan ay xireen dariska moogtahay qasab maaha inaan jeclaaqasbiya waa qaraabada dhan laazim askari waa qaraabada anaaba qofsaan ad kan qaraabadeed askari leh waaye ana camalaad tahay waxawa ana waa ku aaminsanahay waa tahay haddii even oo lagu qaado oo lagu geeyo xuduudda hees ceenkee ah ayaad ku soo bandhigi lahayd maadaama fanaanad soomaaliyeed caan ah aad tahay hees macnaha aan ku talabada laga yaabaa aan soo diyaariyo oo dalka iyo dadka dhan ka hadlayso macnaha wadani ahaan oo qaasatan keligood maa laakiin guud ahaana ka hadlayso waa laga yaaba inaan soo qaado si fiican waa kaas waa tahay gabagabada barnaamijka ayaanu ku siqeynaa waalidka labadaada waalid ma jeclaan lahaayeen amase kula rabaan in aad guursato shaqsi ka tirsan gorgor horta waalidkaygii meelkasa u jeego horta waxaana ka salaamaa maasha allah waanii salaam shaksiyan macnaha qofalba dooqiisa qofka waalidkiisa la aadala oo ku daraamoo sifiican haddii dooqiga noqoto waa laga yaabaa haddiise dooqiga noqona waa laga yaabaa marka fahamt laakiin waxay ku xiran tahay shaksiya qofkii macnaha ku xiran tahay dadka qaar sabnaa dadka qaar waxay leeyihiin sabnaa haddaaba wiil ka tirsan gorgor qudba sir ku qabo arrintaas maxaad ku caddaynaysaa daawadayaasha ku maqlaa iyo dadka ku yaqaana maxaad uga baaqaysaa gabdhaha soomaaliyeed walaa horta gabdhaha soomaaliyeed horta meel kasa joogaan waa salaama inkastoo dadka hadda gabdhaha sanadka fanaaniinta taageeraa iska jecel yihiin waxaa leedahay ciidanka jeclaa baa leedahay fanaaniintaa jeclaanna ciidanka jeclaada saas u dhaanta sababta ah wallah nafsadaada iyo nafsadiina iyo nafsada familka iyo nafsada shacab weynaha dhan buu hayaa laakiin ka fanaanka kaaga ma haya kuwa kale asxaabtaada kuu haya ku tasha taas aad iyo aad sabnaha fanaanad caan ah oo reer gaalkacyood ayaa tahay yaa kugu dhiirigeliyey in aad yani hees qaran soo samayso waxaan maqalnay sanadku cusub hees qaran oo waali ahaa soo wadaa waali eh hashaas hees lix jiraa la xiraa la sheegooyaa hees la qabanooyaa yaa maalgeliyey yaase kugu dhiirigeliyey waa siday xaalku goormaysa soo baxaysaa horta waa maasanta lugeelo marka horta lugeel ani horta ma maqnaa magaca marka lagu bixinaya dhib balaa kugu qaata laakiin su-aal muhiima ii sheegta waa boqolka boqolaaba waa maasantahay horta isaanaa sanadkan hees jacaylama soo saaraayo hees calaacalama soo saar laakiin hees bedeli oo kooxda macanaa ciidanka gorgor xitaa u tirsan tahay oo qaasatan abwaanada soo samaysay waa abwaanad islaadii soonahana ka fogeen laakiin maasta xitaa ku dari maayo furtuun
eryada ayadaa qortay, laxankeedaa saartay, mise alla muusigeeda uu soo socdaa, muusigku hadaa tumi doona. Maad anoo dareeska qabta hub xaq waaya imaan doona insha allah. Lugeela gadaasheedaysaa dhaa salaantii bixinaayo. Kama maqnaanaysaa dhigtaa gadaasheeda waxa weeyaan salaanta. Ana gadaasha, ana gadaal la ii ogoshay ma? gabagabada barnaamijka ayaan mareynaa. Waad maqlaysiin gabdhaha Soomaaliyeed kusoo dhiirada fanaanada sablaha oo kale gorgor ku qabsada difaacayaasha qaranka. Waajib waaye gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha askarta oo ciidanka oo wali qaasata gorgor. Haddana dareeska si uu qurxin yihin maarta dareeska ayada dareesh xirtima kusoo bixiya tusleek adiga calaashaadi arrintan ana mifahm wey bay bigaasho dhibba gorgoray ku haystaan waayahay aan ku soo gabagabeyno maadaama gabagabada barnaamijka aan marayno hal hees qaran si wada jira aan u qaadno nala dhegaysta daawadayaal ku soo cusubnaa waa kaa dabadhaha calanka waayo sharaf kugu hagoogana ciida waan aad ku haqabeyseen waa leladino horween ku imaano aad ku hiirinayse haybad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo haybad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo walaalla ma huraane hagarlii wax ugu qabo walaalla ma huraane hagarlii wax ugu qabo hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo yulugel subhanaka yaa aliim subhanaka yaa aliim ilaahay muntada u diist ilaahay jirkeeda u diist ilaahay quruxdeeda u diist amin amin ana horta ku ayuumaayo haddii aad dhihi lahayd fanaaniin haddii aad guursanayo qof fanaan aad guursanayo haddaad dhihi lahayd musharixiintaa kasoo mid noqon lahaa gorgor markaa inada waa xareani maya gorgor intaa iska deysitaad ilaa lugeela sadaq u qaado oo walaalka u qaraaba kii latan ilaa habeenka xada tegaa hallay haddanaa ku darsanin yah haddanaa ku darsanin macnaa weligeena maisku qabsanayn maya waa kala ahaanaynaa lenaa daawadeeda waa maqluusiin lugeel anada waa kala ahaanaynaa arrintan koran u arkaa intaas kaftan iyo qaraabeed kaamirada waxaa inoo haya cali cj iyo anigoo ah sid cali yoona sid cali iyo boqoradan reer mudug boqorada mudug sabnaa allah isaag sabnaa gorgor waxaad leedahay guul sidaas iyo nabad geli